wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa shacabka ugu baaqdeen inay isugu soo baxaan dibadbaxyo rabdoon ah oo la qorsheeyay in la qabto maalinimada Isniinta ah sida uu ku soo warramayo wariyaha Said Soona. iyadoo weli abaaro ay ka jiraan inta badan deegaanada Puntland welina uusan si buuxda dalka uga diin roobabkii xilliga guga ee la wada sugayay ayaa maanta wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo dhaqan-celinta Puntland iyo culimada Puntland waxa ay shaaciyeen in maalinta Isniinta ah oo ku beegan 12ka bisha Oktoobar dadweynuhu ay isugu soo baxaan alabari roob doona kaasoo eebo looga baryayo in raxmadiisa cirku gaaxsan oo ummadiisa ku soo qaboojiyo kusimaha wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta ee dhaqan-celinta Puntland ahna wasiir ku xigeenka maxamed faarax aadan canjeex ayaa shacabweynaha Puntland ka codsaday in ilaahay dartii roob doon ay isugu soo baxo inta loo banaanbaxo oo si niyad ah oo muxuu ahaa baahida aynu raxmaadka u qabno ku salaysan oo shariicada islaamka ku salaysan oo aan loo adeegsan yacni noocyo kale aan loo adeegsan keliya u idman roob doon ilaahay dartii loo banaan baxo si ilaahay raxmadiisa raxmaadkiisa uu inoo ku soo shubo inoo kana wixii xun la isaga fogeeyo wixii wanaagsana la isfaro insha Allah abdullahi kariim waa ku dhawaaqnay dhowa wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta in aanu kulli caam wa antu bikhayr in meel kasta iyo geed kasta iyo guri kasta laga roob doono la isugu yimaado rabbigay wixii loogu dhawaan lahaan la isfaro wixii mumkin ahaana la iska reebo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sheekha oo aad inoo ka faahfaahin doona ama ka hadli doona shariicada islaamka ay wax ay ka qabto iyo baabka raxmaadka iyo wixii la xiriira aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan waxaan leenahay ilaahay roob khayrna inuu nasiiyo waa ku ducaynaynaa waana ku wacyigelinaynaa dadka rabbigay wixii kasta oo adkaada rabbi baa lala aada rabbigay isaga qufuru riixima sheekh maxamuud xaaji yuusuf oo ka mid ah culimada diinka Puntland ayaa sheegay markii arrimahan oo kale ay yimaadaan in ilaahay loo noqdo waxaana sheekhu ka hadlay siyaabooyin kala duwan oo loo roob doono markii ay abaaro yimaadaan markii abaaraha iyo dhibaatooyinka saas oo kale ay dhacaan dadka waxaa laga rabaa inay ilaahay u noqdaan ilaahayna isu bihin bihiyaan ilaahayna u toobad keenaan ee roob doonta in loo baxo waa sunne nabiyullaahi maxamed sallallahu calayhi wasallam uu inoo jideeyey nabiguna waa roob doonay sallallahu calayhi wasallam magaalada madiina isagoo ku sugan dadkii iyo shacabkii bahaayimtii dumarkii dadkii oo dhan ayaa nabigu la baxay sallallahu calayhi wasallam halkaas ayuu ku roob doonay oo lagu ducaystay roob doontana siyaalo kala duwan ayaa loo roob doonaa oo khudbada lagu roob doonaa jumcada ducada ayaa lagu roob doonaa qunuud ayaa lagu roob doonaa laakiin sida ugu fadliga badani waxa weeye in magaalooyinka laga soo baxo oo meel banaan ah oo magaalada ka baxsan loo soo baxo meeshaas laba ragcadood oo salaadii ciida oo kala ah in lagu tukado markaas kadib imaamka ama qofka madaxda ah dadka khudbada inuu u jeediyo halkaasna duco dheer oo roob doona in lagu ducaysto oo ilaahay la baryo subxaanahu wa ta'ala kale waxaa la rabaa roob doonta in loo mideysan yahay dad gaar ah roob doonta ma ay laha qof walba ina kamid roobka waa u baahan yahay marka dhamaantiin inaan baxno ganacsiga oo dhan maalintaas in la joojiyo waxbarashada iskuulada iyo dugsiyada in la joojiyo oo maxaa shaqada dawladda in la joojiyo maxaa yeelay dadkii qaarna haday shaqadooda adduunka iska haystaan qaarna ay baxaan macnaheedu waxay noqonaysaa dadkaas dadka qayb baan u baahanayn roobka iyo ilaahay naxariisiisa subxaanahu wa tacaala marka si daacad ah oo niyad oo midaysan waa in loo wada baxaa hadalka wasaaradda cadaaladda Puntland iyo culimada ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay guud ahaan abaaro ka jiraan dalka kuwaasoo saameeyay dadka iyo dunyada meelaha qaarna ay ka soo yeerayso qaylo dhaan baahsan Siciid Soona Somali Journal garowe